عبد شكور أحمد محمود يا الله يستأذلك حسن محمد شراء أيكوا ترسنايم بوليسكا. قال لي حني وسوب ودي قرقي وهالمر يقعد وقرقي أنا ملي هذي كان كوير قرقي وأسلق بسني مركان أسلق بسني وحا عندنا صور دي عبد كافي عبد حرسي وهاي أسكري قرق لها ونقول السيد قرقي حبذاك فكذا ساسا وحود عين وحكود انت نموغين أنو واكا dilka ayaa ka dhacay degmada Waabari 11kii bishii ina dhaaftay maragadii goobjooga oo ahaa dhacdadan waxay maxkamada ka qirayaan inuu san jirin muran u dhaxeeyay marxuumka yeedaysanaha maxkamada hortaagan anigoo taagan waxaan arkay ninkaan oo qor iyo boosh guri halkaas kala soo baxay xageen soo socdo halkaas oo fadhiistay miisa noo dhahay kuraas miiska ka dambeeyay oo ku fadhiistay markii uu xiri أنا وحان ده سحابة محل جاهلي قريب نباتها سيرين ما في قريب بس سيرين وحان ده سحابة محل جاهلي عليك فسح حتى يرتدي كوري وقلا وفي شيء إنه إحنا سين هذا معركي رجع ماشي يجلس هوري سد هويل وماشي تجن يجلس هوري لبنا وفدين حلنا وتجن وحان ده رجع حقه ده محل بطل أبو غالي وحان ده إنه ده تري رجع إن كان محل جاهلي أنا وده هرو أقلش يا مغلي بس تنك أنا نقل هلا أنا قاعد أحاول إن أنا بدي مثلا يوكل تاو قوي سنة وجيستي حركة حسن يو نك كان أو ميس نقول هيو نك كان أورن نك كان كوهايو نك كان أورن لون تسيست حقي سنة هذه مغي تور تور بس ده ممكن مركز وقت كتبتي هذا مركز ده ما بعشت حبضه مركز أنا جدال أقوله أنا جدال أقوله بحمر intii ay maxkamada socoto waxa halkan lagu dhageystay sooyaalka eedaysanaha oo ku suntan wax walba oo kharriban sida dil iyo kufsi xitaa xatooyo xoolo dadweyne baaraha kiiska waa wakiilka hay'adda dambi baarista booliska CID-da ayaa maxkamada ka hor cadeeyay in eedaysanaha Cabdi Shakuur Axmed Maxamuud uu barar u dilay marxuum Xasan Maxamed Jire xafiiska xeerlaalinta ayaa gabagabadii maxkamada ka codsaday in laga mago dambiga uu galay sida gunaanadka ay israacsadeen xeer ilaaliyaha iyo ku xigeenkiisa maxamed abdullahi khaliif iyo general abdullahi buula kami oo la kaca ayuu baas ku dhuftey arinta iyada waa arin kas ah baaritaan dheer kadib waxaa cadaatay inaysan jirin wax waaliya inaysan jirin wax xanuuna maxay leeyahay haduu walnaan lahaa markuu dilay muusan fakadan goobtiisu joogi lahaa mudan gudoomiye garsoore ee maxkamadda sharafka leh eedaysanuhu wuxuu ku xadgudbay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 495 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida nimbu toore ku dhufta kadib uu ogaaday masuulku xilligaas uu soo noqday oo ciidanka gurmadka ka qayb galay ilaa dagaal baa loo socday shaab lagu la dagaalamay wixii la heli karo waa la qaanay xildhibaanku sida uma ogeyn markii hore dib buu markii uu dilka geystay baaritaan ka sameeyay waa kani wax maxkamadda horteeda ka sheegay xamar buu yimi haddana dhaawac kale kii hore ceelbuur baa lagu bixiyey kii dambe haddana xamar buu nin kale haddana toore ku dhuftay tan waa tii afraad dilka uu geysanayo maadaama sidaas darteed uu yahay nin khatar ku ah ummadda nolosheeda oo cid uu la noolaanayo laakiin meeshii la geeyna uu dil iyo dhibaato iyo dhaawac geysanayo waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku xukunto ciqaabta u qalanto oo ah dil toogasho ah qareenka ayaa isna la saftay wakiilkiisa eedis markii loo jeediyay eedan la jeediyay doodan ka qaba uu ku doodayay inuu yahay nin xanuunsan maadaama marqaatiga maxkamadda horteeda la keenay ay sheegeen ninkan iyo marxuumka dhimanaayo wax dood ah oo dhexmaray ama dagaal ah ma jirin ay leeyeen ma jirta marka sabab uu si bareer ah ugu dili karo mudan ugu doomi garsoora maxkamadda sharafta maadaama marqaati cadeeyay la way inuu kiiskaasi si bareer ah u dhacay maadaama eedaysanuhu uu sheeganaayo inuu xanuun qabo xagga maskaxda xilliga falkaas uu dhacayna uusan miir qabin maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa kow marka hore in baaris lagu sameeyo arrintan caafimaadka ah marka labaadna maxkamadda go'aanka iyada u diinaa wax uga soo baxay shuura iyo wada tashi dheer oo ay garsoorka qaateen kadib waxaa go'aanka maxkamadda isla fadhigan kaga dhawaaqay gacshaan la saaray xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida wada tashiga garsoorayaasha kadib
محكمة دو مركي أركتي قرال كان لوغا قري محكمة دا هرتي دا إيدي سنة عبد الشكور أحمد محمود وكو عدي إن أوصى وصدي مرحوم كجعنتيسا محكمة دو مركي أي دقيستي مركاتيقا لهوركيني مدمنة أوي ديسي مرك فركوضا وهي محكمة دا أعديين إن إيدي سنة عبد الشكور أحمد محمود وسبرير أودي لي مرحوم حسن محمد شيري مركي دقيستي محكمة دو بارها كيسكا oo maxkamadda ka hor sheegay in ay u soo baxday in eedaysanaha uu si kas ah u dilay marxuumka markii ay dhageysatay dooda dhinacyada xeeralinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanaha hadaba maxkamadda waxa uu cadaatay in eedaysanaha Cabdishakuur Ahmed Mahamud uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo eedeeyay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xasan Maxamed Shire maxkamadda ayaana soo saarayso xukun jideeyaha la xiriira kiiska iyo habraaciidiisa وبالله التوفيق محكمة دون وينو حرنتا حكم سلاحة يا مرحوم كو ايسي كلمة تلان حلبان يوسف جيلو غاس يا سناتر عبد الحكيم معلن أحمد ايا حكم ككدب ورباهين تلاحظ لي بسم الله رنتي محكمة قوبتوان كاين وحي ماشي كدعي إلهي فدلقي آذان وقن عسنة وحالها كدعي وحانا ماشي اسكدع حد حكم عدالة رنتي واجب ويا اسكري اسكري دي لإن لدلو madaxweynuhu waxa uu ku mahadsanayay in maalin dhaweeyaan fiirsanayay dhacdooyinka sidaas kale u dhacday oo afar askari oo kala dishay lagu tooganayo marka goob taas goobjo kama ahayn laakiin ilaahay fadliga maanta goobjo aan ka ahayn runtii waxayna u dhacday maxkamaddaas si aan cadaalada oo dalka iyo dadkaba anfacay aan isleeyahay maanta ka bacdi ninkii nin dilay saas dil loo dilana inay meel fiican ku dhamaan doonto marka dhacdadan oo ninkan ku dhintay Ilaahay uu naxariisto oo yarkan gacantisa uu ku baxay maanta de maxkamaddi ayaa u garatay in isagana la mariyo dariiqii oo kaleeto waana de taa Ilaahay uu ka hadlayo oo qofka ibn aadanka ay dambiga uu galo in laga oofiyo laga gudaayo waxa weeyaan isagay masaalixdiisa dantiisa ku jirtaa inta aan la gaarin qofkii dhintay iyo dadka ka dambeeyay intaba marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala intii dhimatay uu naxariisto maxaa la yiraahdaa xagga de maxkamadaha iyo cadaaladda iyana waxay u tahay ummada dhan noloshooda ku xiran maxkamadaha hadba siday u shaqeeyaan ay ku xiran tahay insha Allah Ilaahay waxaan rajay ka rajaynaynaa aman ka baryaynaa inuu cadaaladda waafajiyo iyagana marxuumka walaalkiis ayaa isna nala hadlay walaalkay waa iga yiraahay waa ka maxkamaddu waa ku qanacsanaa xukunka uu fulisay waana waa ku qanacsan baan ugu qanacsanaa dii ilaahay may in loo diro sharciyagna loo mariyo qanaacsana waa ka aabe hada dad iyo isku aaban asawa todoy latin jir waa ka yaa waxa ku qanaacsana si faana ugu qanaacsana diilayra Cabdu Qadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.